حكمت بقبل كبنادي لا الروائر ده اللي كجاوبته بركي وعي تريال لي دعوه كفر دعوه كفر دعوه محمه لكن انت قفدني لا غبطو انت الا يرا دعوه كفر غورم دعوه كما فرد انت ودي افر نك انت كايس انت ودي افر انا دعوه كما فرد انت لا هاي اني غرغا انا لي هي غرغي ما خن كراده ودد انت كمرتو او هدا ما خن كرا دينعاني وا 12 تن وا 16 تاسنا وا 6 غرغاس غدودك اي غرغيغا waxa u dhixiyey gurigaas oo meesha oo sharci darada ah wuxuuga lagu dhistay xilligi hore iyo xilligi dambabo gurigan aniga dhibana waayay igu dhagan oo asigana wadada laga jaray iyo midka kale ku dhagan midka la meeri gaduudka iyo kan wax sharci uma dhixiyan wada waay wax u dhixiyey safkan soo jeed ilaa xal u baariyo ilaa safkan degtane wadadan waa 16 waxan ka haynaa waa u jeedin hadabo wadadan waa wado 16 ah sida hadda halkan ay ka tahay kama aha markaad hore u dhaqaaqdo oo ganacsiyo sharci darro ah ayaa laga dhisay kuwaasi oo caqabad ku noqday ganacsiyadii waaweynaa ama dhismooyinkii sharciga ahaa ee ku yiilay wadadan oo gabi ahaanba albaabadii laga soo geli lahaa ay xirmeen warbixinta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ilaa dhowr dhismo oo ku yaala halkan iyo dhul bannaan oo tiro dhowr jeer ah ganacsigiisu u gubtay oo xitaa dabdamiska hadii dab uu ka kac goobta uusan soo geli karin isla markaana hariirihiisa oo dhan laga dhisay ganacsiyo sharci darro ah waa saddex booso oo labo ay dhisan tahay oo isku xiga midna dhismo uu ku socdo kadib dhowr jeer oo uu gubtay kuwaasi oo ku yaala gudaha suuqa weyn ee bakaaraha gaar ahaan suuqa dahablaha waxaa dhismooyin lagu xirtay wadooyinkii dhinac mareeyay ee ka xigay waqooyi iyo galbeed waa dhismayaal sharci darro ah oo lagu xanibay boosaskii sharciga haystay ganacsatada iyo dadka iska leh boosaskan ayaanan haysanin waddo looga gudbo xitaa dabdamisku uu maro haddii dab uu kaco halkan waxaa tiro dhowr jeer ah ka kacay dab xoogan oo baabi'iyey markii la rabay in la dhiso waxaa adag halkii gaadiidku ay u mari lahaayeen warqad ka soo baxday waaxda dhulalka dowladda hoose ee xamar kuna taariikhaysan 6 bishii 6 sanadka 2024 ayaa lagu xaqiijiyey in dhul uu leeyahay maxamuud sheekh xasan barre ayna wakiil ka tahay nuurta sheekh xasan barre dhismayaal sharci darro ah laga dhistay labo waddo oo ka kala marta waqooyi iyo galbeed booskan ayaa ah saddex jidle duqa muqdisho yuusuf madale ayaa soo saaray warqada lagu furayo wadooyinka la sheegay in sida sharci darrada ah loo dhistay isaga oo warqad u diray taliska booliska gobolka banaadir 14-kii bishii 7 ee 2024 taliyaha qaybta booliska gobolka banaadir mahdi cumar muumin ayaa soo saaray warqad ku socota taliska wali wacde oo lagu farayo in ay baneeyaan wadada oo ay ka leexiyaan dhismayaasha sharci darrada 16-kii isla bishaasi maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay go'aan lagu joojinayo furidda wadada isla markaana dacwo ay ka furantahay ganacsatadii ku ganacsanaysay dhismayaasha ganacsi ee wadooyinka laga xirtay dadkii iska lahaa boosaska iyo odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin go'aanka maxkamadda ku diiday fulinta furista jidadka maadaama aysan jirin dhul la isku haysto oo dokumentiyo loo kala haysto ganacsatada ayaa sheegaya in ay waayeen wadooyin ay u soo maraan macaamiishooda isla markaana ganacsigoodu uu xaniban yahay annagoo ah ganacsatada suuqa bakaaraha gaar ahaan qaybta ugu muhiimsan suuqa bakaaraha waxaa naga xiran wadooyin badan oo aan nala soo mari lahaa wadooyinkaas oo hadii dab kaco ilaahay naguma kacshaa dhowr jeer horena uu dab kacay ay ahayd in mataqaanaay la furo sida la sheegayna laamihii ay qusaysay oo fulin lahaa waa la gaarsiiyey sida odayaashii iga horreeyey iyo caaqiladuba ay sheegeen marka anagoo ganacsatada waxaan sheegaynaa in wadooyinkaas naloo furo annagoo uga dambeyna dowladayada iyo dhaqankayaga wadooyinka way naga xaran yihiin haba uu sii darnaadaan hal guri oo diriska nolo ah uu sii darnaado laba wadooyinkaas si toos ah ay nagu xiran yihiin uu yaraan muddo ilaa iyo dhowr sano guri wuu gubtay mar labaad uu gubtay mar saddexaad uu gubtay intaasna waxaa loogu gadaadaali waayey wadooyinkii xiran si khaasatanna waxay u xiran yihiin dadka oo banaanka shacabka banaankay u xiran yihiin dowladdana dhowr mar dacwadayna ay gaartay mar kuwaad mar labaad mar saddexaad way gaartay marka hadda waxaan aad cabasho ugu nahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xashi maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdibare iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay dacwadayna si degdeg wax ugu qabtaan anigoo ah sacdiye xasan cali waxaa ka mid ahay ganacsatada guriga
ku ganacsato waxaan halkan ka cabasho ka ahay in 7 bilood aan baaga mudanahay gurigii oo naga gubtay ismihii la joojiyay markii dadka milkiilayaasha ay u cabanay aan dhahna war maxay taasan waa baabacsanahay lacag aan ugu leeyahay guriga hanti badan aan ugu gubtay cabashadii aan gaarsiinay waxaan dhahay warqadihii dokumentiyada seen oo sheegeen in dawladda ka soo dhamaaday fulinta kaliya ay dhiman tahay marka waxaan dawladda ka codsaneynaa iyo gudoomiyaasha gobolka iyo gudoomiyaha degmada Holwadaag inuu cabashadeena arko wax ka fiiriyo dadkii noo shaqeynayay iyo anagaba waa meeshii wax aan ka heyno malahan maalin kasto gubashada markay timaadaba jidadkiisa waa xiran yahay meel hatiri laga baxsho malahan meel oo xoo ahay baawurkaaga soo gala malahan meel alaabta ka baxsa karta malahan adoo u jeedid maalin walba jidki dartiis oo wuxuu u xiran yahay xoo ahay hoolahaadi adoo u jeedid maalin walba wuxuu ku baabaayaan jidlaan darteed waxa dawladda ka codsadeera inay gurigaasida ugu dhaqsiyaha badanne wax nooga qabato maadaama aan masaakiinahay oo gurigaas ku shaqeysay jirnay dadka iska leh milkiyadda boosaska ay saaran ee wadooyinka laga xiray ayaa dhankooda hadalka qaatay annako aan milkiilayaasha guriyaha 3 guri ayaa waxaan dacwo ka nahay nin jidka dhistay oo guri 4 mitir ka dhistay jidkiina markii oo gurigii qayb kamida qayb hore loo dhisay qaybti kale la dhisay rabo baa gurigii difeeta gaartay anagoo degmada Holwada saldhiga Holwada inta tagnay sheegnay inaan bari ka nahay masana waana loo rakaateeyay een waxaba waa laga qabo waayay dawladda meel walba marna waxaba waa laga qabo waayay gurigaas oo 7 bilood u xayiran kullay ba sababa anagu aan fahmaynin oo waraaqii markay soo dhamaadeen hal bilba ay ku soo dhamaadeen ilaa ay hadda waxba laga qaban waayay oo waxa waa la dhisi waa dadkii deganaay oo ka gubtay hantidooda ku beelan ay banaanka ka taagan yihiin odayaasha dhaqanka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ka dalbaday in ay il gaar ah ku fiiriyaan kiiskan oo aan quseenin dhul la isku haysto balse ah wadooyin la iska dhex degay si sharci darro ah isla markaana lagu xanibay dhulalkii sharciga ahaa ee waraaqaha sharciga haystay arintaas cid iska lehed shaqadaas markay soo martay haday gudoomiyad degmo tahay iyo haday gobernator tahay oo duq magaalo tahay haday talihi ciidanka fulinta ay tahay intaba haday soo martay ee la raba inay socoto waxay ka socoweysa garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir ay ka socoweysa waxaan leenahay dugumiintiyaashiisiina ay wataan waaxda suuqyaasha ay leedahay la fuliyo taliyaha gobolka Banaadir amar bixinayo duqa magaalada oo amar bixiyay waxaan leenahay anagu inaan nar hebel agar la yeebel la maahan waxaan leenahay sharciga waa inuu qabtaa waa inuu fulin helaa marka waxaan rabnaa anagu dadkan u shaqaynaa dadkan odayaal u nahay in sida ugu dhaqsiyaha badan nagala qanciyo ma ku jiri karno rumahaanti in dadku ay iska cabaadaan oo wixii aan wax laga qabanayn odayaalo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku hadlayaana waxaan idinka rabnaa in hawsha si degdeg ah loo galo madaxweyne hadday aadanku soo gaarin beriga maqal haddana maqal arintaas waxna ka qabo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wabar cali cumar ciire ayaa isagu waxa uu fariin u diray madaxda dawladda federaalka soomaaliya marka ay soo gaarto fariintan in ay ka soo jawaabaan kulligood tii agaasimaha waaxda dhulka qorana waa tan tii gudoomiyuhu uu ku xirana waa tan tii macalin mahdi loo qoray isaguna uu qorayna waa tan marka saasay u taala warqadii ay maxkamadda ka timidna waa tan maxkamadda ku been abuurimayno warqadaanay soo qortay iyadoo fulin joogta oo 7 maalmood gudahood hal fuliyo la leeyahay warqadaana timida wiiftada oo la leeyahay dacwa ka furan marka dacwadaas hadaa meeshii ka timiday iyo wada dhexdooda dacwo laga furayo meesha lala aadayo waxaa laga rabaa inay cadeeyaan cid soo qortaa laga rabaa waxaan leenahay ganacsataduna raali ahaato arintaanuna waa gudubtay madaxweynahana waa gaari hadduu ilaahay ira waxaana ka codsaynaa oo na ka rajaynaa inuu tixgeli doono hadduu ilaahay ira intaanoo dadka uu xukumaayo ah ee codsigoodii inuusan uuna beer dareen doonin waa rajaynaa hadduu ilaahay ira Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.